hadday saas tahay marka dimuqraadiyad ma qaadan karno because dimuqraadiyadu waxay nagu qasbaysaa marka laga waddanka dhex joogto walaal adiga maale waxaa tahay qaxooti ee qiilku jooga abti waddan baan lahayne wax kastaan lahayne waqtigaan la joogo waxaan nahay waraabe ku soo dhawaada Captain Serious waddankii shisheeye waxyaabaha kacaanku uusan samayn waxa kamid ah inuusan waddanka iibinin haba aha waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa waxaan daawaday Cabdi Xaafid oo wareysanaya afar xaasida taakeeye oo sheegtay inuu taagan yahay musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya kulay taakeeye waad ka dhergsanayeen wareysiga waxyaabo fara badan baa ku jiray waxyaabihii ku jiray waxaa kamid ah taakeeye in waxa weeye waddanka Soomaaliya oo ku dhaqi doona sharciga islaamka dastuurka cilmaaniga ahna oo daaqada bidix ka tuuri doono marka waxaan rabaa inaan wax isyara dul taago qodobadii uu ka hadlay laba iyo mid kamid ah anoo qodobaynaya hadduu alla idmo taakay wuxuu sheegay talaabada ugu horeyso ee uu qaadi doono haddii loo doorto madaxweynaha Soomaaliya inay noqon doonto inuu cirib tiri doono haybsooca midabta koorka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee la quursado kow taa inuu samayn doono sheegay waxaa kaloo ballan qaaday inuu samayn doono haddii madaxweynaha Soomaaliya loo doorto dastuurka waxa weeye diinta islaamka inuu dalka ku dhaqi doono marka waxaan rabaa inaan xogaa u jawaabo sheekha aan dhowr su'aalood weydiiyo oo aan ani isaga waxa weeye aan kala garnaqsano sheekhu wuxuu sheegay muxuu ahaayay diinta islaamka in dal lagu dhaqo ama ummad lagu dhaqo waxyaabo fara badan baa ka horeeya gaaladu waxay yiraahdaan charity begins at the home wanaagu waa inuu gurigaaga ka bilowdo hoygaaga subhanahu sallallahu alayhi wasallam waxa la faray wanaaga iyo waxa weeye khayrka iyo diinta inuu waxa weeye qaraabadiisa ugu yeero kadibna waxa weeye Quraysh u gaarsiiyo marka wanaaga waxa uu ka bilowdo waa gurigaaga dastuur islaami ah intaan ummad lagu dhaqina waxyaabo fara badan baa ka horeeya oo aad u adag in la sameeyo nin uu Ilaahay u naxariisay mooyaane waxyaabaha ka horeeya waxa kamid ah in dastuur islaami waxa weeye qaran ama ummad lagu dhaqo waxa ka horeysa waxyaabaha yaryar ee suuragalka ah ee qoyskaaga horta inaad soo saxdo sheekh horta waxaan weydiinayaa sheekhow intaadan dadka waxa diinta islaamka aadan ku dhaqin oo qof wax xalay aan gacan la jarin oo muxuu ahaay qof sinaystay aan dhagax lagu dilin oo waxa weeye qof aan qof loo dilin oo waxa weeye xadka islaamiga aan la fulinin wax ka fudud baa jira haybsooca kaligaana ma aha ilaa hadda waxa weeye haddaan xogaa toobiga ka yara baxo sheekh caana oo Soomaaliyeed oo waxa weeye bulshada la haybsooco gabartiisa u guurinaya ama ka guursanaya ilaa hadda ma hayo ninkii hayana ha ii soo sheego haddaad haysana sheekh caano la yaqaan ma waxa weeye waa sheekh tuulo haddii uu jiro ma jiraan filayaay marka taa culimadu kala mid yahay laakiin waxa la yiri charity begins at home wanaaga gurigaaga waa inaad ka bilowdo inta waxa weeye dastuur aadan ummad ku dhaqin bulshada la haybsooco aniga hadda caawadan waxaan ku keeni karaa wiil waxa weeye ka dhashay beesha jareer weyne gabadhaada ma siinaysaa mise meesha waxaad ku haysaa turufo iyo af looma baahna rakaa cilmi badan oo culimo ah baa sheekh waxa weeye arrinta waxa weeye ay mari weyday oo ilaa hadda af mooyaane adin laga laayahay sheekh waxa weeye wiilkiisa gabadh kamida gabdhaha la haybsooco ku daray ilaa hadda ma hayno caawadan waxa ku keeni kara wiil gabooya gabadhaada ma ku dari maya kuma dareys kala marka horta hore waxa ka horeysa in waxa weeye dastuurka in aad bulshada dastuur ku dhaqdo waxa ka horeeya waxyaabahaas in aad samayso ay ugu horeyso waxa weeye in isdhexgalka bulshada laga shaqeeyo community integration bulshada la haybsoocay culimadu guud ahaan waxa weeye in ay haybsooc laga saaro adigana waxa weeye dastuur waxa weeye islaami ah in waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ku dhaqdo waxa ka horeysa muxuu ahaayay waxyaabahaas fudfud inaad horta ku dhiirato oo geesinimada laga helo waxaan ku leeyahay laga helo hadda waxa weeye gabadhaada curada hadaad caawa bixinayso wiil jareer weynaa aan u hayaa hadaad siin karto oo ku dhiiran karto ma fahamtay intaasaan kale xagga haybsooca waxa weeye muxuu ahaa waxyaabo kale oo fara badan oo basiida jira
wuxuu kaloo sheekhu ka hadlay calanka Soomaaliyeed in la bedelayo calanka waxa weeye boqolaal halyey iyo kumanaan halyey baa u aasan calanka Soomaaliyeed waxa weeye cidina ma bedeli karto mana suuroobayso marka sheekh waxaan ku oran lahaa in muxuu ahaayay inta waxa weeye musharax madaxweyne aad u istaagid horta waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa wadaanti reerkeeda keenta reer kala keenta ko horta waxa weeye adigu inaad ku dhaqanto haybsooca aad leedahay waan cirib tirayaa in aad ku dhaqanto oo wiilka waxa weeye gabadh gabooyo aad u guuriso ama wiilka waxa weeye gabadh jareer weyn aad u guuriso taa markaan ka aragno baanu ka rumaysan oo madaxweynenimada Soomaaliya aan ku dhiibaynaa sheekha marka taa intaasaan kala yahay waxaan kaloo rabaa sheekha inaan weydiiyo wuxuu yiri ummadda Soomaaliyeed waa dal islaama ummadda oo waxaana lagu dhaqaabo yiri dastuur cilmaaniya Soomaaliya dastuurkeeda wuxuu ku bays gareysan yahay oo waxa weeye gundhig u ah quraanka kariimka iyo ahadiithta nabiga gundhig u ah diinta ayaa lagu saleeyay waayo waa dalka kaliya ee qof dilay la qisaaso la dilo xadka ka weyn muxuu yahay qof loo dilay xad ka weyn ma jiro way dhacdaa ciidamada waxa weeye hadii qof dilaan waa la toogtaa hadii ay waxa weeye muxuu ahaayay xad waxa weeye ka weyn waxa weeye qof in loo qisaaso loo dilana ma jiraan waa lagu dhaqmay adiga midda ugu fudud bal samee carwa kaasi hadaad xiniya leedahay oo taakayow aad wiil tahay gabadhaada wiil jareerooyinaa ku dar ama wiilkaaga gabadh gabooyaa ku dar markaasaan ku aqaanaa wiil laba xininyooda oo xiniyihiisu banaanka yaalaan kolley aniga waxa weeye muxuu ahaa captain serious ahaan arrintaa ma samayn karo igama suuroodo waayo rag iga horeeyo iga caqli badan oo iga cilmi badan oo diinta waxa weeye iga aqoon roon baa ku dhiiran waayay culimo ka waaweyn baa jirta horta taa markaad samayso wallahi billahi codkayga waan ku siin lahaa haddaad wiilka gabadh jareera ku dari lahayd codkayga waan ku siin lahaa ama gabadhaada wiil gabooyo aad ku dari lahayd caawa aan ku meherin lahayn lambar 1 waxa weeye qofka aan doorto adigu noqon lahaa waayo diinta aad rabto inaad dalka ku dhaqdo ee aad sheegayso marka waxaan oran lahaa sheekhu waa ka dhab baan oran lahaa marka sheekhow waan ku taageersanahay waan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed waa dad islaama boqolkiiba boqolna sunni ah waana waajib in diinta islaamka lagu dhaqo oo kitaabka quraanka lagu dhaqo dadka Soomaaliyeed laakiin maxaa ka horeeya waxyaabo fudfud dhulka Soomaaliyeed waxaan ognahay meel waxa weeye magta ninka ragga magtiisa Ilaahay uu boqol ka dhigay konton halaad la qaataan ognahay oo ragga waxa dumarka lamid laga dhigay baan ognahay waxaan kaloo ognahay waxyaabo ka sii daran marka waxa soo dhan waxay ka dhasheen yaani kulli adduunyo la raacay waa dadkii oo dhan ba wax weey adduunyo raacay marka sheekh musharaxnimada waan soo dhaweynaynaa laakiin taa inaad ka soo jawaabtaan uga baahannahay haddaan nahay bahda YouTube waxaan ka rabnaa toddobaadka soo socda hadduu alla idmo gabadhaadina wiil inaan ku meheriyaan wiil beesha jareer weynaa haday dhabka tahay weey haybsooca in la cirib tiro kadibna loo dhaadhaco qodobada waaweyn ee dastuuriga ee diinta islaamka laakiin waan kula qabaa in dalka Soomaaliyeed dal muslima yahay boqolkiiba boqol sunni yahay diinta islaamkana lagu dhaqo waan kula qabaa waa hadal gara waana sax weey marka saasa laga baahan yahay waana ku taageersanahay kulli waxa laga rabaa sheekhow inaad bulshada role model u noqoto culimadu waxa la yiri waa warasatul anbiya nabiga sallallahu alayhi wasallam saas yiri culimadu waxa la yiri anbiyada iyaga dhaxlay waxay ka dhaxleen baa la yiri cilmi aysan kamaysan dhaxlin maal iyo xoolo kamaysan dhaxlin marka cilmiga ha lagu dhaqmo haybsocba ugu fudud xad iyo intaan la gaarin dastuur weyn iyo qaran dhan oo Soomaaliya nabad ahayn dastuur lagu ma seel loogu dhaqa horta wadankii baa kala qaybsan la kala haystaa dagaalaha ka socda marka koo waxa ka horeysa in dalka la nabadeeyo laba waxa ku xigta in waxa weey dadka la hayb soocay waxa weey xaqooda la siiyo oo gabdhaha lagu daro oo la kala guursado oo gayaanka loo fasaxo intaas aan kaga baxaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh